xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Wagner Gabayahu ayaa warar cusub ka soo saaray xaaladda ka aloosan magaalada Laascaanood gaar ahaan xisadda u dhaxaysa ciidanka Soomaaliland iyo dadka deegaanka. Wagner Gabayahu ayaa ugu horreyn shaaca ka qaaday in IGAD ay ka walaacsan tahay xaaladaha murugsan ee laga soo warinayo magaaladaasi oo ku taala waqooyiga Soomaaliya. xogayaha ayaa soo hadal qaaday door nabadeed oo uu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku leeyahay xisadda taagan si xal waara loogu helo. waxaa kaleeto uu sheegay in ay ku bogaadinayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhexdhexaadinta uu ka dhex wado labada dhinac. IGAD waxa ay bogaadinaysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaa iyo hadda uu sameeyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna ku dhiirigelinaysaa in uu sii wado dhexdhexaadinta, ayuu yiri Wagner Gabayahu. sidoo kaleeto waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in fiiro gaar ah loo yeesho arrinta ka jirta magaalada Laascaanood si xal loogu helo xasaradaha kala duwan ee halkaasi ka taagan maalmihii lasoo dhaafayna qululatooyinka iyo dhibaatooyinka u horseeday deegaanka. Waa sida uu hadalka u dhigay. ugu dambeyn waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay iska hor imaadyadii hubaysnaa ee ka dhacay gudaha magaalada maadaama dad shacab ah lagu dilay dagaaladii dhacay. waxaanu soo qaadaynaa xiisadda dhowaanahan ka jirtay Laascaanood, taasi oo walaac abuurtay marka la eego khasaaraha nafeed ee ka dhashay xaaladda Soomaaliland. waxay u baahan tahay in fiiro gaar ah oo ku aadan heshiis nabadeed lagu heshiiyo ama laga yeesho, ayuu yiri Wagner Gabayahu. magaalada Laascaanood ayaa marti gelisay maalmo rabshada, taasi oo keentay in ciidamada Soomaaliland ay isaga baxaan gudaha magaalada, waxayna qalalaasahaasi ka dhasheen dilal 15 sano ee lasoo dhaafay magaalada loogu geysanayay haldoorka dadka Reesoor. si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan laga wardhowrayaa shirweynaha ka socda Laascaanood, kaasi oo ay leeyihiin waxgaradka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo laysku yiraahdo SSC, waxa uuna shirkoodu qaatay maalmo badan, kaas oo la filayo in ay go'aanno ka soo saaraan. odayaasha magaalada Laascaanood ayaa dhankooda waxay ku gacan sayreen qorshaha la sheegay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku dhexdhexaadinayo dhinacyada u dhexeeya khilaafka muddada bisha ka badan ka taagan magaalada Laascaanood. qorshahaas ayaa lagu xusay qoraalkii ka soo baxay gabagabada shirkii dalalka safka hore ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalintii shalayta ahayd. Cabdirizaaq Maxamed Xasan oo ah fayeenka hodayaashaasi sida uu sheegay ayaa waxa uu BBC-da u sheegay in sidoo kaleeto aysan arrintaasi waxba kala soconin oo aysan ogeyn. waxa uu sheegay in uu keli ah meelaha ka maqlay iyo warbaahinada hadallada noocaasi ah, waxa uuna sheegay inaysan hadda haba yaraatee wax wada hadala diyaar u ahayn maadaama dadka shacabka ah iyo waxgaradku ay hadda ku jiraan wada hadallo iyo wada tashiyo guud. waxa uu sheegay in aynan xitaa in dad lala hadlo amaba dhexdhexaadin la geli karo inaysan go'aanadeeda hadda qaadan karin, isagoo sheegay dhammaan waxyaabahaasi inay u yaalaan dadka reer Laascaanood iyo waxgaradka, kuwaas oo ka dambeynaya odayaasha dhaqanka iyo guddi dhowaan la saaray oo dhowr iyo soddon, kuwaasi oo loogu talagalay in waxyaabaha deegaanadaasi ka jira ay ka tala bixiyaan. arrintan ayaa waxay ka dhigaysaa in xaaladda Laascaanood ay ka gudubtay fagaarayaasha siyaasadda ee Soomaalida, ayna u gudubtay heer caalami iyada oo la ogsoon yahay inay Soomaaliland isku dayo kala duwan samaysay maalmihii lasoo dhaafay, kaasi oo dowladaha caalamka, hay'adda gooni ah, iyo sidoo kaleto dowladda Jabuuti oo hadda bannaanka iskeentayba ay kaga codsatay in dadka reer Laascaanood wada hadal la dhexdhigo ama la heshiisiyo, iyaga oo arrintaasi ku sheegay in odayaasha dhaqanka ee shirku u socdo haddii ay wada hadli lahaayeen ay wax badan arrimahaasi iska bedeli lahaayeen. madaxweynaha Soomaaliland Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khudbadiisii u dambeysay ee uu ku soo hadal qaaday arrimaha Laascaanood
waxa uu ku sheegay in uu diyaar u yahay in uu xaaladda laascaanood iyo gobolka Sool uu ka garamo isagoo sheegay in haddii wax la isla celceliyo isaga iyo odayaasha dhaqanka ay isu yimaadaan wax badan la isla meel dhigi lahaa sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland ayaa dilalka kala duwan ee lagu eedeynayo ciidanka Soomaaliland ee laascaanood joogay waxa uu sheegay in ay dad badan u hayaan ayna kooxaha argagixisi ee arintaas iyada geysteen odayaasha uu shirku uga socdo laascaanood ayaa hadalkaasi ka biyadiiday waxa uuna sheegay Cabdirasaaq Maxamed Xasan oo ah afayeenka odayaashaasi in Muuse Biixi Cabdi ودادka شعبka iyo dadka wax garadka ee reer laascaanood dhigooda ku banaysanayo in ay laascaanood ku sugan yihiin kooxo argagixisa taasi oo uu sheegay in aan marnaba la aqbali karin ciidamada Soomaaliland ayaa dhankooda waxa ay duulaadka magaalada laascaanood maanta ku soo bandhigeen dowladus military kaas oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda Soomaaliland oo horkacay wasiirka arrimaha gudaha Kaahin waxayna dhinacyadu sheegeen in ciidamada Soomaaliland ay halkaas ku sugan in aysan marnaba bixi doonin hadalkaasi ma aha in mid ku cusub dhagaha reer laascaanood sababtuna waxay tahay Muuse Biixi ayaa horay u sheegay لكن تليها ciidamada Soomaaliland nuux tani ayaa waxa uu sheegay in ciidan dalkoodii ku sugan difaacayna aysan marnaba suurtagal ahayn si ay u baxaan arintaas waxaa loo arkaa marka la to inay isku horgeyni karto dadka reer laascaanood ama SSC iyo sidoo kale to Soomaaliland kuwaasi oo bilihii la soo dhaafay aan isku fiicnayn xaalad adagina ay ila iyo hadda ka taagan tahay deegaanadaasi isku soo wada duuduubi wali xaalad cakiran oo foolanaysa cabsi badan laga qabo in ay gaarto colaad ayaa ka taagan magaalada laascaanood waxaana jira baaqyo kala duwan oo geyiga Soomaalida gudihiisa ka soo baxaya kaasi oo loo jeedinayo dhinacyada dadka reer laascaanood ayaa iyagu waxay sheegeen in ciidamadan laga saaro Soomaaliland ay faraha kala baxdo laakiin Soomaaliland ayaa midaas waxay uga qaraartahay dacarta sababta waxay tahay in ay aaminsan tahay in dhulkaasi Soomaaliland maamulkeeda ka tirsan yahay dhul ahaan iyo maamul ahaanba marnana aysan suurtagal ahayn inay fasaxaan.